in hogaanka iminka joogaa watigiisi dhamaaday in hoggaankaasi waktigiisi dhammaaday mid sii haaraama iyo mid u sii duceeya labadaba marka qaar kudbadaynayay oo odayaal waaweynna ah oo yidhaahda natiijada ma lagu qanci doonaa anugu haddaan iyaga aqaano way halmaameen waxay u jeedeen xil wareejinta ma ku qanci doontaan cali xaamud jibriil iyo xildhibaanada oo markan inta halkan fadhida iyo goloweynihii wakiilada oo dhan xataa kuwii tirada yaraa ee inaga codeeyey ama ra'yigii ummadda u dhexeeyey ka codeeyey dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa go-aankii masiiriga ahaa ee uu golahaasi labada goor ee lagu soo celceliyey uu xalka ka gaadhay waxaan u mahadnaqaynaa halkay ka soo bilaamatay iyo guddidii beesha habar jeclo ee aasaaska u ahayd go-aanada siyaasiga ah ee uu waddanku ku heshiiyey waxaan u mahadnaqayaa oo aan mar kale leeyahay taageerayaashii ummadduna hawga mahadnaqaan hogaanka xisbiga iyo musharaxa xisbiga oo samir badan u yeeshay in badanna soo usoo samray oo usoo dabaal joogtay inay maalinuun xaqiijiyaan in dadkoo dhammi isla aqbalaan doorasho hibbaan oo loo soo maray taageerayaashii mucaaradka iyo isbedeldoonka ee u adkaystay xadhig iyo dhimasho iyo mudaharaada lagu caburiyo iyo saxaafaddii la caburinayay iyagana adkaysigooda aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan umahadnaqayaa oo u dambeeyey madaxweynaha oo intaa dabadeed markii dambe saxeexay waan ga mahadnaqaynaa inuu aqbalay go'aankii ummadda oo dhan waanga mahadnaqaynaa way qaar baa ku ammaana madaxweynuu dadka ma dhegeysto ma garana siaammadaweyn talma aato qaarbaa ku ammaan ma garanay siday ammaanu tahay laakiin waa duni aad moodo marmar in maqluubka mararurka qaar wax badan loo ahriyayo madaxweynuu afkuu taagaa madaxweynuu cud ma maqlo madaxweynuu tiisoo quru ku socdaa madaxweynu wuu adadag yahay madaxweynuu ma naxariisto ma garanayo ereyadaasoo dhami sida ay u yihiin kuwo wax lagu ammaano ee weliba qaar afka ka odhanayaan qaar kalena laga yaabo inay u qosleen ama ay waa runtiin leeyihiin in kasta oo ay maanta bulshadeennu haddii inuu qiyaas aan leeyahay marka aan qiyaasay mid mucaarad ahaa iyo mid muxaafid ahaaba ay maanta ka siman yihiin laba qodob oo ah in hoggaanka iminka joogaa wakhtigiisi dhamaaday in hoggaankaasi waktigiisi dhammaaday mid sii haaraama iyo mid usii duceeya labadaba mid kalena heshiis lagu yahay wadankeeni inuu meel halisa ku sugan yahay oo xalka qurina uu yahay isbedel xalka qurina yahay doorasho markaa qaar kudbadeynayay oo odayaal waaweyna ah oo yidhaahda natiijada ma lagu qanci doonaa anugu haddaan iyaga aqaano way halmaameen waxay u jeedeen xil wareejinta maku qanci doontaan nu leenahay h saacadaa doontaan ka dhiga waan ku qancaynaa waayo kol haddaa nagula qanacdeen in dalkuuu baahan yahay doorasho annaguna waxaanu ku kalsoonnahay codkii ummadda oo diyaar u ah isbedel isbedelka keliya caawa sharaxanina waa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo bedela muuse biixi cabdi wax kaloomuqdaami ilaahayna waxaan ka dhigaynaa ka baryaynaa waa maalin rabadaan oo aynu ina cabdiraxmaanna inooga dhigo waxa aynu ka filayno ee xalka u noqon doona shacbiga somaliland ee qarqarka u saaran in qadiyaddiisi ay ku dunto waxa aan ammaanta ahayn ee qof lagu kabayo ee la leeyahay waa ammaan ee weliba loogu sii bannaynayo waddada ee la leeyahay musnjiimuusw najiidh waar hanajiidin ee noo tali waa kala <laughs> laba waxaa weeye qofka bini aadmigu hore ayaa gabyaageenna uga gabyeen oo uu hadraawi lahaa iyagaa kelidii taliyaha sameeya dadku waxa weye dadkeenna ayaa waxay ammaan ka dhigayaan ruux ay abuurayaan oo ay qofka ku sheegayaan inuu keligii garanayo inuu keligii talinayo inuu keli Inu keligii fahmay inuu keligii sax yahay intiiuadkaysigiisa inaannu cid kale la tashanin dabadeetna kelidii taliye markuu noqdo ayuu aakhirka wuxuu moodayaa inuu dadka sidaa ku yidhina iyaga leeyahayba wuu ismoodayaa waana sababtaa kuwo qur-aan lagu sheegay iyo kuwo bugaagta waaweyn ee cilmiga lagu sheegay iyo kuwaayo aragnimada lagu sheegayba ay kalidoo taliyayaashu marka dambe ugu dambeeyaan meel aan wanaagsanayn oo ay ugu dhacaan taariikh la'aan innagu waynu jecel lahay inta qadiyaddeennu dhammaanayso iyo markay dhammaataba wixii tacabka badan loo soo maray inaanu ku dambaynin sallad qofsito oo aan la odhanin taladii iyo arrinkii iyo adduunkii iyo tacabkii ummaddao dhammi halkaasuu ku jiraa ninkaas baana leh oo aan ninkaasi lagu daawanin oo aan marna loogu sacabtamin maraaa inaga ilmaysiin way isku xigaan markuu inaga ilmaysiinayo iyo marka qaar inaga mid a haddana iyadoo ku qaaro ooyayaan o u sacbinaaa waxaan leeyahay waynu ka nasan doonnaa maanta doorashaynu u dhaqaaqna waxaan mar kale umahadnaqayaa oo aan farriinta u faraynaa cali xaamud iyo dadaalkii iyo samirkii badnaa ay u galeen maan iloobin iyaga inaan golaha guurtidana u mahadnaqo oo waa baarlamaanka dalka ayaan u wada mahadnaqayaa laakiin sababtaynu u yaro iloobaynaa waxa weeye waynaanuga barannin sidaa awgeed kol hadday maanta garteen iyaguna aadbm aad baynuu mahadsan yihiin xalkiina way gaadheen sidoo kale qaybaha kale ee bulshada oo dhan ayaanu mahadnaqaynaa oo aynu leenahay maanta dalkeenni waa isku dareen waxaan markaa ka digayna inaynu isagxagashada badino wixii imanka ka dambeeya waxaynu doonaynaa tartan xanaala oo doorasho ah oo nadiifa inaynu gallo oo innaga su-aasha waddani haddaynu nahay iyo isbedel doonkaba layna weydiinaya waxa weeyi war bal dalkii waa kaasoo marxaladaasuu ku jiraay qiimeeyo oo maxaa nala qabanaysaan qiimeeya oo na fahamsiiya waxa naga qaldane anaan fahmin haddaannu shacbiginnay xaq baa laynoogu leeyay inaynu markaa ururinno mushkiladda dalka jirta oo aynu shacbiga u bandhigno innaguo xalkeennu sidanana aynu raacinno qolada kale iyaga xalka ay keeni doonaan laga sugi maayo waxaynu ka doonaynaa kii horeo loo dhiibay siday yidhaahdeen marka waxaa weeye inay inoo sheegaan toddoba sanaay fadhiyeen waxa ay qabteen dalkii oo isu dhan baa loo dhiibay ma isu dhan yahay oo ma wareejin doonaan dhaqaalihii dadku oo keemiyuu noqday ciidamadii dalku miyey weli sidii loogu dhiiban yihiin bulshada midnimadeedii waa sidee waxbaba aqalka uu ku jiro maksin miyuu ku daray kuma darin madaxtooyada lafteeda hal maksin oo lagu kordhiyo kuma jiro ooelinbaa lagu daray mal waanidaamka usub nin baa sidaa iga ag leh markaa yeelka waxanu odrhanaynaa markaynu kaftanka ka saarno inagu waxanu iyaga uga baahan yahn shacbigu iyagoon cid caacayn inay bal ummadda waxay ugu maqnaayeen iyo wixii loo dhiibay waxay ka hayaan bal waxay ku dareen iska daayo inay ummadda u sheegaan iyo sababta ay u doonayaan mar kale inay hadana sidaa kusii joogaan ama madaxweynaa imanka jooga hmushaax a u noqdo ama mid kaloo soo wadaan ha noqdee